shirweynaha wada tashiga ururka haweenka qaranka soomaaliyeed ayaa lagu qabtay muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay ururada haweenka heer qaran, degmo iyo tuulo, iyo kooxda bambeyda ciidanka booliska. Shirka intuu socdo waxaa diiradda lagu saaray taageerada dowladda ka sokow iskuduubnida haweenka Soomaaliyeed iyo sidii looga badbaadi lahaa dilalka qorshaysan qaraxyada miinooyinka iyo ismidaamayaasha. Haweenka madasha ka hadla ayaa dhammaantood si iskumida u muujiyey diimada qayaxan dhanka colaadda, waxayna sheegay inay doonayaan nabad ku wada noolaasho iyo in wada hadal lagu dhameeyo ismariyaaga iyo khilaaf kasta oo dal ka jira, lagana maarmo dagaal sokeeya oo dhaca. Nabaddu waxay ku jirtaa gacmaheena, qoondada haweenkana waxaa caddeyn u ah waa afka hooyo iyo dhulka hooyo. Maanta dalkeenna ma laha waddo lagu qaxo, diyaaradna nama wada qaado, iyadaana deqday aan qaadana nabad si aan usoo ceshano dowladnimadeena quruxda badneed iyo calankeenii. Waxaynu ku baaqeen inay is afgartaan madaxweyneyaasha, musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynaha haata talada haya, lahaayeen madaxweynaha qaranka iyo maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda oo aan aad u jecelnahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin Soomaaliya israacdo, gabdhuhu waa tiirkii dhexe. Maanta maalin weyn waaye. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan qofka Soomaaliyeed meel walba daafaca caalamkeed ku joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa gudoomiyaha haweenka ururka qaranka Soomaaliyeed. Sharaf bay noo tahay. Soomaaliland kama maqnaa, way joogtaa Soomaaliland. Hadalka badin maayo hablaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed xuduud ma leh, wax xuduuda noo dhexeeya ma leh. Walaa xuduud baa noo dhexay, walaa goboleed baa noo dhexay, walaa waxa kuli shantii Soomaaliyeed ba hooyaa isku haysa. Gabagabadii guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuule Axmed Gabale oo shirka soo xirta ayaa sheegtay Peter Bowerka haweenka in uu yahay fard ducey mid habaar, waxayna haweenka ka codsanayaan madaxda inay isu tanaasulaan iyo in la wada fadhiiso miiska wada hadalka haweenkuna ay qayb ka galaan. Intaa kadibna waxay akhrisay war murtiyeedka shirka ka soo baxay. Muuse Maxamuud Ciise, Star TV, Muqdisho.